بلان يا ورقد وكجعبان يا عيد ماذا إثيوبيا وحا وأوجد بيا وكيل كخرمة مذوبة الصومالية عبد المجيد عباس آذن يا وركان كسماية نقص أدري maamulka Jubaland ayaa qaramada midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtaka oo ka dhana faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan gobolka Gedo qoraalka loo gudbiyay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan oo kuna saxiixan yahay wasiirka dawladda madaxtooyada maamulka Jubaland Xirsi Jaamac Gani ayaa lagu sheegay in Ethiopia ay xadgudub ay ka sameysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo isla markaana ay qafaalatay gudoomiyasha dax kamid ah degmooyinka gobolkaas sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dawladda Ethiopia ay doonayso in gobolka Gedo in uu ku dhawaaqo in uu ka go'ay maamulka Jubaland taasina ay mas'uul ka tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana laga digay cawaaqib xumada arintaasi ka dhalan karta baaqan ashtakada ay maanta Jubaland u dirtay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu imaanaya xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay dawladda Soomaaliya deegaano ka mid ah gobolka Gedo ay ka waday dhaqdhaqaaqyo la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubaland ay ku biireen kuwa dawladda Soomaaliya Abdul Majid Abbas Adan Fantastic idaacadda kulmiye magaalada Kismaayo.